waa aragtaa baan u malaynayaa qofka gaarigacanka wada ee fuustada wada iyo qofka loo wado yaa dheereeya, kan wadaa dheereeya oo alaab culus wada soomaasas kii kalaaba war ka ordaya ama qofka alaabta wada haweenta maroogsinta alaabta kugu wada way kaa dheereysaa. Dan dan baa markaa haysa. Haddii hadda qofku uu waxbaran waayo oo meeshii la rabo beri wuu dheereen doonaa asoo dhididaya soomaasas, asoo dhididaya oo ka dhib badan sidii ayuu aada u dheereyn doonaa. Laakiin waxaa roon maanta inuu dhaqsado oo hawshiisa uu kasoo dhalaalo maanta laga rabaa. Waxbarashada xataa haddii qofkii sanadka uu rabay uu ku dhaco sanad kale uu ku dhaco fashilaad ma aha, qofku waxaa fashilaada inuu ka tago soosas maa waxbarasho inaad iska dhaafta fashilaada.